بديرو هميس كاتمي وافر تنجير او دشي تنزانيا سبتمبر لبكونا فريتوبان كي ايو كسو غلسودين تدولكا اكي يكلا دحيس سوماليا غارحان اغا مانديرا وحوشكو سوماري تنزانيا يوغان دي يكي سو مرجلا اوغو نغضو فيلم دا سورة حمين تا اي كسميان ارقاقي حسادا دين تا دادكا يدالكا يغبا تاوبرو غارح سو غلو تيغ ارقاقي حسادا ايو قاتي اسل حلقا سيوانا معاسكر كجيش بام waxaa lagu biiriyay koox loogu magacdaray ninkii lagu aasaasay ee Kenyaanka ahaa Ayman waa jabhad gudaha Kenya ka dagaalanto waxa uu sidoo kale qayb ka noqday arbuushaad ee argagixisada ka sameeyeen fariisimaha ee militaryga Soomaaliya ee aadmis ku kala leeyihiin goolweyn iyo bariiro ka tirsan shabeelada hoose bariira dhaawacaya ka soo gaaray Tanzaniyaankan qaybaha hoose ee jirkiisa abartan jirkan la baxay magacii hore ee horjoogihii argagixisada Al-Shabaab Abu Zubair waxaa dib ku noqotay cadaadiska ee argagixisada ku saareen inuu ilaala xabsi ka noqdo soo golooti sidiisa oo ku waashay mid kale oo ajnabi ah u dilay koox ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa u isticmaalay farsamo ajiib ah soo xirgelinta Tanzaniyaankan waxay heleen ilaha aan muuqan ee xogaha ka keeno gudaha argagixisada xiriirka Badiru uu rabay inuu Daacish isku dhiibo laakiin ciidamada amniga ayaa afduub xirfadaysan ka keenay jilib Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf Xiis maye Xiis Nuur Yuusuf sida ku qoran Swedish passport-kan kaaga daranay passport Soomaaligiisa waxa ku qoran Cali Nuur Ahmed Xiis waa Soomaali Swedish la isla ogol yahay magacan laakiin magacyada kale ay su'aalad dul hoganayaan waa soo danjir ku dhashay Boorama deganaa Sweden ku dhawaad 12 sano ee jagtay dabayaaqadii 2008 ee uu safar dhulka u maray si uu u helo nolol ka fiican tan waagaas uu kula noolaa Boorame waxa uu u maray gaarista Sweden wadamada Ethiopia Sudan badda Libya Talyaaniga Faransiiska iyo Belgiumka maaj 2009 ayuu isku dhiibay qaxootinimo Xiis waxa uu qaatay fikirka kooxda waxana loo xilsaaray nin uu san aqoonin in si gaar ah uu la xiriiro waxa uu codsaday in lagu biiriyo telegramyada kale ee kooxda si uu u helo xog ka baxsan inta uu ka heli karo websaydada argagixisada ay isticmaalaan bilowgii 2019 ayaa ugu horeeyay maanshiyihiisa Muqdisho waxaana xiriirkiisa uu ka yimid Ismaaciil oo ay wada deganaayeen Boorame kana tirsanaa Maleeshiya buuraha Golis ku dhumaaleysato oo Al-Shabaab ka tirsan iyo horjoogaha Maleeshiyadaasi guuleed $10,000 ayuu xiis deen ahaan kaga qaatay bangiyada Sweden si uu taageero dhaqaale u siiyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxay xaaskiisa ku dacweysay hay'adaha amniga ee Sweden laakiin waxa uu sameystay been abuur uu kaga baxsan karo cadaadiska Sweden intii uu joogay waxa uu soo iibiyay agabka kaamirooyinka qarsoon ee wax lagu duubo waxaana xogaha sirdoon ay sheegayaan in loo isticmaalo weerarkii Mandabay waxa uu la kulmay Abuukar Cali Aadan ku xigeenka horjoogaha argagixisada iyo Abu Abdalla waxna loo sheegay inuu aad uga taxadaray cid uu ka gadeeyay fikirka argagixisada waxa uu isticmaalay fariimihiisa gaarka ah ee sirdoonka heleen luqada qaas ah balse laga dheehan karo sida uu ugu jadbeysnaa daadinta dhiiga muslimiinta Soomaaliyeed waxa uu dalbanayaa inuu sameeyo isku dayo uu weerar argagixisnimo kaga sameyn karo Faransiiska iyo Ingiriiska waxaase lagu qanciyay in howshiisa ay guuleysatay markii la daawadsiiyay muuqaalka ee Al-Shabaab ku baahisay internetka ee la xiriira weerarkii Mandabay oo la rumaysan yahay in loo isticmaalay kaamirooyinka uu isaga keenay sirdoonka Soomaaliya oo isticmaalay tabihiisa gaarka ah ayaa ka soo kaxaystay kuyo baro June sanadkan ayay ku soo wareegtay xeelalinta dacwada ka dhanka Badiru Hamisa Katimi iyo Xiis Nuur Yuusuf waxayna soo gaartay fadhigii maxkamadeed ee labada eedaysan ugu dambeeyay 4 bishan aynu ku jirno ee 8-aad sanadan 2020 maxkamadda ciidamada ayaa ku kala xukuntay maalintan Badiru Hamisa Katimi amriga ha ku furto xabsi daayn halka Xiis Nuur Yuusuf ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah sida dhinaca dacwadu uu sheegay gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuuce gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qaranka sida Abdulqadir Cisse warbaahinta qaranka Muqdisho.